shacabka ku nool magaalada Baran ee Puntland ayaa ka hadlay waxyaabihii ay ku xusuustaan sanadii tagtay ee 2022-ka iyadoona maanta si rasmi ah u bilaabanayso sanadda cusub ee 2022-ka wariyahayaga Maxamed Cali Cabdi ayaa warkan inoo soo diray waxaanu maanta mikrofoonka dhex qaadnay shacabweynaha ku dhaqan magaalada Baran anagoo oo weydiinay bal waxyaalaha ugu saameynta badnaa sanada kale iyo waxyaalaha ay ku xasuuso doona sidoo kale dadka waxaanu weydiinay bal cid ay si gaar ah u salaamaya kan aanu aragtidooda weydiinay ayaa aragtidoodu waxay u dhignay sida tan assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad baan u salaamayaa ummada Soomaaliyeed waxaan leeyahay sanad wanaagsan ummada islaamka iyo ummada Soomaaliyeed meelba joogto waxaan leeyahay sanad wanaagsan alla sanadka sanadkiisa kala khayr barwaaqo bashbash iyo guul ha inagu simo caadiyan sanadkan hadda galay waa sanad miilaadi ah oo maanta oo bilow ah sanadka miilaadiga ahi san ka warqabno waa taariikhdu ka mid yahay waxba lagu xisaabsadaa mushaharaad iyo salary baa lagu qaataa askoolaadka iyo dugsiyada dhammaantood basic buu yahay maadaalika laakiin lama rabo sida ay Christmaska iyo adduun kale ay sameeyaan oo ay dabaaldeg badan sameeyaan fasaxay inay qaataan inay dukaanada xiraan qaabkaas lama baahna inagu sanad hijri ah baan leenahay laba ciid baan leenahay ciidul fidri iyo ciidul adxa wixii labada ka soo hara muslimiintu ciid kale male laakiin waxaa la idin ka rabaa maadaama sanad lagu xisaabtamo uu yahay in sanadka kan ilaahay subxaana wa tacaala aan khayrkiisa weydiisano sharkiisana aan ka nabadganno taasi waa sanadka ay wax ku saabsan haddii aan galo sanadkan wixii igu yaabka badnaa horta niyow sidaad ka warqabtid markaan anagu Puntland joogno ammaan iyo waxyaabo badan baan haysanaa oo ammaanku qayb ka yahay waayo qofku wax walba waxbays u ah ammaanka in qofku uu safe helo markaasu qofku shaqaysan karaa wax baran karaa ganacsan karaa haddaan ammaan jirin intuu faray ka baxayaan guud ahaan markaan waan Puntland joogay oo aan Baran joogay ammaankaas lagu naalowdo horta alxamdulillaahi rabbil caalamiin sanadkaas amni baan ku xasuustaa waxaan kaloo sanadka kan aan ku xasuustaa dabayaaqadiisii dhacday boosas ka dhaxday oo qof walba oo reer Puntland runtii gilgishay isla markaana qalbijab ku ahayd lagana baaqsan kareeyey iyadoo uu taraasul iman kareeyey waxaan sanadkan kale ku xasuusanayaa sida Cabdullaahi Dani madaxweynaha Puntland inuu sanadka qabtay waxqabad aad u muuqda oo 7.2 million inuu garan karo in wadooyinkii Puntland uu ku dayactiray waxaan rabaa dadka reer Puntland inaan uga faa'iidaysto sanadka cusub inay madaxweynahooda adeecaan inay adeecaan isla markaana madaxweynaha inay taageero u muujiyaan waayo si Cabdullaahi Dani madaxweynayaasha hore wuxuu kaga duwan yahay waa nin tandiimi ah oo munadam ah wasaaradihii iyo dhammaan shaqaalihii oo kale waxaan ka warqabnaa in la diiwaan geliyey in mushaaraadku si fiican u baxaan marka inaanan waxyaabaha khaladaadka yaroo ka dhacaya inaynan fiirino waxa badan ee madaxweynuhu qabtay ayaan rabaa inaan reer Puntland xasuusiyo sanadka la soo dhaafay si guud waxaan salaamayaa reer Baran oo iska dhan iyo dhammaan reer Puntland oo iska dhan waan salaamayaa iyo Soomaali asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu barnaamijka quruxda badan aad soo baahinaysaan ee sanadka cusub ka baahinaysaan waxaan marka ugu horreeya ummadda islaamka ummadda soomaaliyeed inkastoo dee aynu sanadkii islaamka uu hijriyada yahay haddana ummadda oo dhan buu sanadkani hagaa oo sanadka miilaadigu waayo waa xisaab adduunka dhan iyo system ku wada socda marka ummadda meel kasta ay joogtaa dunweynu waa salaamayaa waana u hambalyeynayaa inuu noqdo sanad wanaagsan oo runtii baraare iyo barwaaqo iyo bashbash lagu caano maalo waxaan kaloo leeyahay dee sanadka 2021-ku ninna oranmaayo maxaa lagu xusuusanayaa sanadkii koronaha iyo dhibaatada buu ay la tahay adduunka oo dhan baa iska ciirciir noqday waxa weeye ilaahay naga saaro cudurrada sanad xoogaa aada maartay u dhib badan buu ahaayo adduunka dhan xirmay oo weliba qaybtii xidhan tahay marka waxaan leeyahay sanadkan hadda cusub ilaah waxaan ka baryayaa inuu noo wanaajiyo ummadda oo dhanna ay maday ku baraaraan oo adduunka oo dhan isu furmo oo sistamkii saxda ahaa iyo noloshii saxda ahayd in wadagalno u noqdo waxaan kaloo salaamayaa runtii aan halkan hambalyo uga diraya dhammaan ummadda reer Soomaaliyeed ummadda reer Puntland khaasatan ummadda reer Sanaag waxaan leeyahay sanadku ha idiin wacnaado sanad wanaagsan ha idiin noqdo waxaan kaloo salaamayaa dhammaan asxaabtayda waalidkayga caruurtayda ehelkayga xaasaskayga iyo dhammaan wixii ah family oo dhan waxaan leeyahay hambalyo sanad wacan oo wanaagsan baan idin leeyahay onkayba la waa salaamayaa iyo howladeenadeeda aad ba u mahadsantahay wallaahi saxan runtii wuxuu ahaa sanad aad iyo aad u fiican oo isfaan sanad farxad leh ayaa sax wallaahi waxaan ku xasuusan karaa saa waxyaabo badan oo ani dhan ahaan iska bedelay oo waxyaabo badan ay igu soo kordhay saasan ku xasuusan karaa halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday Firdaws Cismaan Bulqaas waxaan ka salaamayaa dhammaan familygayga oo dhan waxaan leeyahay
سلام بهذا دي سومرين يا دبنت كده وياي ولا مقاي هو أحمد محمد عبد الله إن أدبن كده وياي ولا والله إن سنة كان هذا عيسو يا سنة كي إن صور دافني والله بلا سنة عادي وسنة فحبهم بيها حنك السلام يا هو يدي فردوس يا إن أباهي محمد دمان يدين كا إن تلفزيون كا إن سومالي كيبل إن أدبن السلام يا احنا ليه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومحمد علي عبد الصومالي كيبل تيفي.